iyada oo ay abaaro baahsani ay ku dhufteen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxaa qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada isla gobolkani gurmo degdeg ah la gaaray maayo ka magaalada Gabiley iyo xubno ka mid ah dhibaanada golaha deegaanka ee isla magaaladaasi Gabiley. Deegaanada ay gurmadkani la gaareen ayaa ah deegaanada waqooyiga ee isla gobolkani Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii gurmadkaasi la gaaray iyo weliba dadkii gurmadkaasi la gaarsiiyey hadalladoodii ka mid ahaa. xoolahan aad arkaysaan waa xoolaha waxa weeye dadka halkan socda oo duriya maxamed cali arabsiyo ramad laaca ijaara ilaa eriyadaas oo dhan ayay dadku ka keeneen markay uga waayeen deegaanadoodii waxay cunaan, iyagoo markaa u keenay ama soo raaciyay raadka xayskii ka daayay waqooyiga. Waqooyiga markay keeneen waxay kula kulmeen waxaanay runtii filayn geed calah oo aanay hore u aqoonin loodu oo aan hore looga baran cagaarkii hore ahayd. Dabadeeto waxay kalifteen inay isku dayaan inay ku noqdaan deegaanadoodii gaajo darteed ay runtii loodii la celin kari waayey. Loodu waxay iskugu jirtaa, waxay ka yimaadeen oo socon kari waayey, dar Ilaah uga yimaadeen, wax dhintay. Iyo waxaad arkaysaan iminka itaalkeeda oo runtii la habeen dhixinayo. Waxaanu isku daynay inaanu caleen u soo qaadno wixii aanu heli karno, oo baad iyo biyaba iskugu jira, iyo sahay aanu ugu talagalnay dadka xoolaha iyago laftooda ku dulgaajoonaya. Runtii dee waad arkaysaan waxa weeye xoolaha tirada intaa leeg iyo tiro kale oo aanu ku socono iyo tiro na dhaaftay. Waxa weeye kolka hore horta dadkan waa beer qodo, ninku beer qodota markuu yahayna waxaa loo baahan yahay wuxuu dhulka ka soo saara gugii ayuu jiilaalka cunaa u kaydsado. Sanadka laga bilaabo markii beerta qodaalkeeda aanu bilownay wixii raxmadi way naga martay, waanu gaalantoolo ogaadeen inaanu galnay, waanu ka soo laabnay wixii yaraa kacaa kufa ayaanu kusoo noqonay, wixii yaraa muddo bila iyaanu ayaa gacanta soo marsay. Kabacdi gaajo ayaa halkiisa soo taagtay dee baasha waad garan degmooyinkii aanu ka nimid waxaanu ka nimid horta gaajo. Waxaanu usoo dalantoolay waxaanu ka nimid midi waa duriya, waa lafta rambar la yidhaha, waa qori jabka oo dabartulele ku magac dheer maxamed cali waaye qayb arabsiya ku jirta. Dowladda noo soo gurmatay, abaaraha usoo gurmatay, xoolaha usoo gurmatay, beesha usoo gurmatay, ilaa midhin iyo ilaa halka ilaa Gabiley ilaa Booqda socda. Kolkii hore maxay dowladda Soomaaliyeen horta u ogaan weyday waa qadab marka ku xigta inay abaaro jiraan oo ilaa badda iyo ilaa beriga ilaa galbeed ilaa bari inay abaartu jirto dowladda Soomaaliya horta maxay u ogaan weyday marka u horeysa waa qadab. Waxa weeyaan looda halkaa ka soo dhaadhacday ilaa galbeed iyo looda halkaa ka soo baxday ilaa oogo ilaa meel walba ka yimid ee habqankooda kolka horan iyagoo abaara socday maxay dowladdu ogaan weyday horta Soomaaliya marka u horeysa. waxaan u weyday jiray iyo caadda dhexdooda ha yeeshee beer yaro bustaane iyo meel udhaxaysa ayaan dibigii ku xareeyey. Dibigii markaan xareeyeen ooday waan maxay eeday xareeyar baan ooday halkii baan funaanada isku duuduwa iska seexday aruurnimadii baan kasoo kalahay reer baan kasoo qureecday maantaana dhexda soo socda ayaan gurmad helay. Lacal sare la yidhaah kolka de abaar waa waxaa aad arkaysaan baa ummadda hayso laba sanadood agoo roobgumuudii sanadkii saddexaad baa roob noogu dambaysay kolka kolkii hore waa la caafimaad qabay laakiin iyaga xanuuna wuu ugu darmay geel iyo adhi iyo loo waxa jooga. Waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta ah star tv gobolka Gabiley.